مدحت نوقتي من دي آر إيه تشارلز أو فروم يو يونس أونسون كسودا بوليس كقيمة بدن تلياش بوليس ك سيدوك على كودي ده لبده حافظون قلح يو أي حفار بوليس ك قيمة بدن لما أنتوا حد كوس سلام يا سلام السلام ك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا ذكر عليك إني أتبرع كده أي كلن كنا ما يدل ما كسوق قلياشة أوغو ريو أن سيهايها هايدا بكرك عياشة أن فاذبو عبد الله عمر تشارلس أو كسعود السجنة هايدا يو قرمة ميدوبي وقابل سن حقوق البلادن ك وحن سلام إلى طلياشة أن أحمد دقح يو عبد يدان يا سكرتودا قدية لبده على بده حافظات أسرعاني أن أي حفور يقلح أن توبر كانوا حداري هاي إن أن سكح إنه بلشدة يبولسكي إن برتان سيد حقه ده ودع ول هاين عدة له هذا الهاين هل كان مر الهاين لبدن أي دي بيو كفوك مجال ده أكو عدك تهاي إن يمادان مال لبدن أو أكو دع ول هاين كيسس فر بدن أو كلا عن لبدن دجمو أو أحمله أي دي بيو ده بدن سوي يمادان هذا كشكي أصل يلا بدن دجمو حكده هي حافظ الصنعاني أي حفور وحكوا لا حلون توجوين تبارك أي أصل هذا هاي ومدة سو شقيني جي وضد فربنا كسب بحين وبرتا عن دواركة حنها عن بلام بلكا أما عن فرصة ما يقانة بيها يدلاركة صنعانينا وعن قلحنا ودقمع عصب وانا مكوض شغيني ني سنة دي باركيو قدن بيي كون يلح كون يبغول يافر يلح من قويس او دقين اسا قعنتان كو هينا بالوال بو حسينا وحكا غيب غاتان العاقة لبحيو او سديت دور بالسيا قويس والبا كون يبغول يافر يلح من قويس وچوغا مركا لابدا دقمع بو وينو قد ويهين لابدا دقان با ان اسا لحان مركا ماشي ان كشغيني ني ماشي حفيسي دي كو يالين ماشي أنا دائما بدل كل ميني واحد نقطتين أنا كده ده لو إن أنا كحرنا بلشدة دي تاني كله مركب ما أنت واحد كوا في هذه السنة هنا يدو أسكان خول بدن ويا لان سراكيش وتجي دونين لكن سأذكر تمان تين وده شو جنو واحد بدن بين كلبران دونا مركب حقوق دين هنا بلوان سليج دونا سيدنو ونشيله مسليج دونا كوميونتي بولس كينا جا وجا وكيلا بلش أذكر تيني نعمنان إن برتان جديدي، أيدو كنا برتان ضد كحرير كلا لسه الجديدينه، وتشدين كويان، أصل واحد كشقة يعني أنتي حوت وحكى بحصل مجال ده، عن هرجيسا عومي كان بحنا وكم تشيران، قال حقول يد مركي هروي واحد هيد، حد كبل جودي كتاف سنايد، لكن سن عالي مركي هروح حكوس وقلاي، سن عالي سوى مجال ده جودي هيدي، يمكن كان كستو قال حوستي ما دو مجال ده هرجيسا دوان لوكي لجاري تاي. صدق حسود فيليج وهودة أي أي أصل كش قيسا ضد جاري يا إلا تضبوك نقص أي كش قينا وحك أن كعوين أبشي نالله هذاك ويدو نك عوين سو هيد دبليو إف بي ولقم هذا قينا أنا كل كان هيد دبليو إف بي نتهاي ميد بلشده وح بدن كده حقا ونسا وهذا الكين وينودن بيا لكن سو حنكسو حنكسو دويني يا ونيني إن الشركة ينافرمو أصلنا ورقم هذا قينا دمان سيد في عنا أي حل عذق يدو الجشر ولما قيمة عسكر توقف فريدا سركيش توقف فريدا إن يمادا كل كلا كلا وحو حكي عدو عذق هو مالين محكمة تشري إنه كيس لقادي وحلقادي يبوها أن حال عذق إن يدل كيس تشري مركا مر ول ورقم هذا قينا قيمة نسين إنسان سيد نوم مقل إنسان مركا وحنا يا thank you ومحسن تاين الحمد لله ساسي لك مكسو قلنا نديا إنه قول نسيو شوك دونا وانا ديك ما هنقيا وانا نو ديارين نا وسوق نا نقدوميو شركة نوفرتو senior government officials here present in your respective titles the great men and women in the uniform the senior members of the IDP community who are here my colleagues the organizers of today's gathering wa salam alaikum وأنا سلام يا مدح دوسر رسا هيدا بركة عياشة
أسركيش بولسكا أسكرت اللبسين يا لبضة جودية كصعدة لبضة حافظون يا أصل وسوق بقابس. I can see that time is not our best ally and you are very eager to get the knowledge and the experience from this guy. So I'm going to be as brief as possible. I'm not going to give a wrong speech. ما دوني هذا كيان الدريو لكن سوى كل كيان أنا حوتشينو وحن دوني أنا كلمة دي سوى قابيو. By way of introduction, my name is Amkod Chazmuunga. I have already been introduced by my colleagues there. I come from UNISOM, Human Rights, and these are my colleagues. We've been working together for a long time. And so thank you very much for inviting me. I'm Charles. I'm going to talk to you about the people of the country. I'm going to talk to you about the people of the country. I'm going to talk to you. Just as to share with you experience, when I came to Somaliland on the 15th of December last year, I arrived here at around 11, and immediately I was on the road to go to visit one of the IDP camps. So my first experience here in Somaliland was visiting an IDP camp when I was just 1 hour in this town. In my many years of working around the globe, I have met IDPs, but I had never met IDPs who are IDPs because of climate change issues. This is my first experience, and this is very unique. So one of the reasons why we are here is to discuss and come up with ideas and possible solutions to the kind of problems we're encountering in IDP camps. But more than that, there is a bigger problem. What is the cause of climate change problems that we are facing? And that is another big problem. waxaan odhamay waxay u sameeyeen in sidii looga bixi lahaa inaynu ka wada hadalno iyada qudheedii oo dadkan noloshoodii sidii u soo bedelantay aan ka wada hadalno. So probably this would have been the most important topic to discuss, but it's not for today, and today we are just trying to focus the issues, the difficulties, the problems we are facing in our IDP camps. And for me, it's very, very important when I see the men and women, the informal here among us, when I see people from the big organization here present and the leaders in the IDP camps. There is a saying that the best way you can know a great country is when the country takes care of its most vulnerable people, people who are more, who have more problems. And so the way we take care of our IDPs, I think shows how serious we are as the country. And I want to thank you people who are here today. We have not come to accuse each other, but we have come to sit together and say, what is the way forward? Somaliland is for all of us. All of us, we have a right to enjoy the right to water, the right to food, the right to shelter, the right to security. But how do we enjoy it? We need to work together as a family, as a community, and as a country. What the Gulisene or Halugurta, Sudu was a Shagayo, Kisa Hose Kisa Sre, Mante Dimas Odorano in Men Grinin, Idika no Yimimakan, how should they go at Sunday? That came in New and Havulahan and David Gili Helan. ina qoodin helaan inay shaqo helaan marka dadkeena saan ugu wada shaqeyno ay guddiga guushiisa ku xirantay adoo mustaqbalkeedu ka faa'iideysanay haddii dadkaas waagaagaan oo iyagu wax soo saarkooda sameystaan oo ay noloshooda dabareen. So I know we always say this is the work of the government, but who is the government? Government, it's me, it's you, it's all of us. So what is our responsibility? What is the role of the government in addressing these problems? What is the role of me as a person? What is the role of us as a community? So I think today's deliberations in this meeting, this gathering, are very, very important. And I would like to thank you very much for this great turn up today. Shaqada waa shaqadii dawladda. Ee dawladdeenu dadkeenii ay mas'uul ka ahayd ay shaqadeedu gudato
dawladuna waa inaga inagu hadayna qof waliba halkii uu garanayo halkii uu talahayo hadaanu sheegin waa laga yaabaa inay ka mashquulsan yihiin madaxdi ama askartii ama gudiyadii inay aad ku adkaatay inay isu keeno laakiin sidii qof waliba wuxuu ka qayb yahay inay dawladdi xoojino. As I promised, I don't want to make this lecture. Please allow me to say thank you very, very much. Mahatsin, shukran jazila, afon. Thank you. Waan u mahadnaqay si gaar ah booliska muhiimadda ka muuqata rag iyo dumar bayna yimaadeen iyo taliyayaashoodiba. Thank you. Si mi kanaan ku soo dhaweynaya Naasir Cali Cilmi oo ah taliyaha saldhiga Axmedega. Madaxda hay-adda barakacyaasha qaramada midoobay hay-adda ururka NGO-ga asal oo soo qabanqaabiyay kulankeenan gudiyada labada xaafadood aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sida fiican kulankeenan iyo ciddii soo qabanqaabisayba aad baan horta marka koowaad ugu mahadcelinayaa. Marka labaad, inteena ka qayb galaysaad ujeedka loo sameeyey ee kulankeenan uu ku aasaasan yahay waxaa muhiima inay inaga markaynu tababarkeena dhammaysano inay inaga muuqato. Buliis ahaan diyaar baanu nahay cilmiga aanu barano inaan bulshadayada ay naga arkaan. Guddida oo iyaguna ah qaybta labaad ee la barayo ee cilmi kororsigan lagu talagalay inay ka faa'iidaysato, iyana waxaan ku boorin lahaa inay gaadhsiiyaan guddiyada intii kale iyana ka maqnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanan idinka mahadcelinaynaa dadaalka aad noo muujiseen asal iyo intii kale khuseysaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda hay-adda community-ga arrimaha bulshada, ciidanka booliiska, dhammaan dadkiina isugu yimiday waxaad ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib bilis ahaan hore waan usoo marnay mashruucyadan oo kale sida la isugu xidho arrimaha bulshada iyo biliska, in badan baanu seminaarka ka soo qaadanay, in badan way naga muuqatay, in badanna way naga dhiman tahay. Saa daraaddeed maaha shaqa nagu cusub, qolon soo qabanqaabisay isugu kaa yeedhayna aad baan ugu mahadcelinaynaa. Kabilis ahaan waan salaamantihiin dhammaantiin, waanan wadaynaa mashruuca haddii alla ilaa waan inaga muuqan doontaa biliiska iyo arrimaha bulshada saanu wada shaqayno. Diyaar baanan u nahay kabiliis ahaan inaanu la shaqayno arrimaha bulshada, kama maarmi karno, iyaguna nagama maarmi karaan. Saa daraaddeed waxaan aad u jecelahay casharada laga barto halkaa inaanu kabiliis ahaan sida ugu fudud u suuragelino. Waxaan kelmad siin doonaa labada gudoomiye xaafadaha Qalax iyo Ayaxfoor. Waxaan u yeedhayaa iminka Cumar Xaaji Aadan Caraale. Hay-adda barakacyaasha waa madan midoobay hay-adda asale arrinkan soo qaban qaabisay labada saldhig degmo, labada xaafadood ee Sheekh Sanaan iyo Ayaxfoor ama Sancaaniba labada magac boo la yidhahdaa. Waa salaam, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib Ilaahay baa maal leh isugu keenay kulankan qiimaha badan leh ee lagu horumarinayo amniga dalka ama gaar ahaan labadan xaafadood ee laga dhawaajiyey. Ilaahay baa mahadlay isugu keenay. Intaa kadib waan soo dhaweynayaa kulankan qiimaha badan leh ee isku xirka bulshada iyo booliska. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan u arkayaa runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Insha Allahu Tacala waxaan rajaynayaa tababarka halkan aanu ka qaadano inaanu bulshadeena ka gudi ahaan u gudbin doono si qiimo badan, aanu u gudbin doono saldhigyadana sidaas leegiyana si qiimo badan aanu uga wada shaqayn doono. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay gudoomiyahan, waan ku faraxsanahay. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda NDRA hay-addan asal ee soo qaban qaabisay kulankan labada saldhig labada gudi ee Qalax iyo Ayaxfoor, salaanta Islaamka, yumarhad. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankan aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, waayo waa kulan
annaga gaar ahaan faa'iido noo leh bulshada iyo bilayska maadaama annay barakacayaal kana fog magaalada iyo meelaha amniga ka jiro inaannu isku xirano waa muhiim waa muhiim annaga waayo annagu 24 saacad ee shilal baa ka dhaca xaafadaha ayaga ee kulli waxa inta loo soo socdo ayaa muddo dheer marka kulankan waa maalintii koowaad horta aanu qaadano aad iyo aadna soo dhawaynaya hadii la ka dhigo waxaan leeyahay qoladii soo qaban qaabisay salaaw khayr hadii aan la ka dhigana wixii nala faro aanu halka ka baranana waan bulshadeedii aanu kula noqono waxaan ugu qabanay hadii la ka dhigo alxamdulillaah rabbil aalamiin صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم dhamaan marti sharafta halkan isugu timiday kulankan oo u horeeyo hay'adda qaxootiga barkacyaasha agaasimaha khaasatan waaxda barkacyaasha iyo shaqaalaha hay'adda taliyasha ciidamada saraakiisha dablayaasha madaxa xafiiska Hargeysa Yunsa Mr. Charles organization ka hawshan inoo abaabulay ee asal iyo madaxdiisa gudiyada labada xaafadood saxaafadda dhamaantii salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulankan waa kulan muhiim ah runtii aad baan u bogaadinaynaa waana wax loo baahnaa intan inuu ka horeeyaba ahayd laakiin maanta nasiib waxa u yeelatay asal hay'adda waddaniga ah inay qabato aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xuquuqda marka la yidhaahdo bini'aadmigu way fara badan tahay xuquuq qofku inuu helo koob xurriyadda ka koow ah wax badan oo xuquuqaheena ah oo kitaabku inoo sheegay ama balay diinteenu ina fartay oo haddana naga maqan baa jira aad baan ugu faraxsanahay maanta haddii bahda garsoorka oo welibana booliskii nagala joogaan guddiyadana waxaan leeyahay hawsha cidda ay ku dhacaysaa waa iyaga maanta xidhiir fiican baa laydiin sameynayaa xidhiirkaasi inuu adkaado ayaan rajaynayaa sababtoo ah labada xaafadood ee ama labada kaam ee maanta halkan gudiyadoodu ku sugan yihiin waa laba magaalada ka fog qaraxya iyo xfoor labadaba aad bay uga fog yihiin xilli waqtigii wax dhacay xilli dambe ayaa la soo gaadhay laakiin haddii aad hawsha maanta markaad qaadataan tababarka aad xiriirkiin idinka iyo booliska wada shaqeyntiinu aad kaato waxaan rajaynayaa in wax badan laga qaban doono waxaa jira mar haddaad ka fogtiin magaaladii hooyooyinka iyo caruurta in si khaasa welibana aada loo eego hawshooda oo looga warhayo waxaan jeclaan lahaa gabdhaha ciidamada ku jira in inta laga soo kordhin lahaa maadaama iyagu wax badan tabayaan fahmayaana in haweenka iyo caruurta iyagu ay u nugul yihiin waxna ay u sheegan karayaan insha allah trainingada maan ka codsanaynaa asal iyo sameynay noo qabtaan iyo WFP oo haweenka booliska saraakiisha ah iyo ay ka mid noqon doonaan hadalka badin maayo madal gaaban baa goorteedu gaaban trainingka idin bilaabi doona waxaan u mahadnaqayaa dhamaantiin sida fiican aad u soo ajiibteen aad uga soo qayb gasheen khaasatan waxaan u mahadnaqayaa ayan ururka asal hay'adda waddaniga hawshan soo qaban qaabisay waxaan u mahadnaqayaa saraakiisha ciidamada halkan howlo qaranka u haya waqti adagna lagu jiro hawshoodii dhiga ee ka yimiday dhamaantii waxaad ilaahay tababarkaasi inuu midho dhalo insha allah si wada jiran aad gacmaha isku qabsataan dadkana waa dadkeenna idinkana mas-uuliyad gaara marka horeba idinka saarnayd iminkana tii tukalaaba idin sii raaciso wax badan ood ku shaqaysan amba ama idinka maqnaaba laidin kordhin doonaa wada shaqayn iyo wada jir bay gacmo ku gooyaan baa lihi wax insha allah saasaan rajaynaynaa waad salaamantiin dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulankuna waa inoo furan yahay Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121